xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani Maxamed Sadiq Dhame oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka deeriyay xaaladda guud ee badi wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa waxaanu ka digay halista iyo khasaaraha ka dhalan kara wadooyinka caasimadda. halkan waa laagta marta hortiisa Deb-damiska ciidanka Deb-damiska waa jid muhiima. ciidanka Deb-damiska waa ciidanka badbaadada, waa ciidan shaqo badan haya. wadadaasina ma aha wada ay ka maarmi karaan gaadiidka Deb-damiska iyo gaadiidka kale isaga goosho magaalada gudaheega. hadda gaariga idin muuqda gudaheegu ku dhacay gawaadhi badan oo kale waa laga samata bixiyay. laagtaas mar wal oo la saaro wado way go'da. sababtuna waa inaan marka hore la dhigin jid tayo leh ama biriishiro drainage ah oo loogu talagalay in biyo hoos maraan. mas'uuliyadaasina waxay saarantahay waa golaha deegaanka iyo dawladda hoose. waxaanu soo marnay wadooyin kale iyaguna halbowlaha gawaadhida dhib ku qaba. dadku waa cashuur bixiyaal, waxa laga qaadaa lacagtii wada marista, cashuurtii wada marista, cashuurihii kale. waxay xaq u leeyihiin muwaadiniintu inay helaan jidad wanaagsan oo gawaadhidooda ku nabad galaan, oo yareeyo shidalka, oo yareeyo gawaadhida dhibtooda. jidka imika dhib weyn baa lagu qabaa. masiibada ugu weynna waxay tahay mar roob soo da'ana lama mari karo, marka la marana saas ugu dhacaya gaariga mara oo waxay noqotay bahol. wadooyinkii magaaladuna waxay noqdeen xabaalo oo kale. jidadkan go'aya sidan ay u dilayaan biyuhu iyo daadadkuna sababtu waa inaanu jirin marka hore drainage iyo meelo loogu talagalay biyo mareeno oo waxa weeyaan la dhisayno wada tayo leh. waxay sugo hadalkiisa si wata wuxuu ka yahay Maxamed u soo jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi Cabdi inuu la xisaabtamo mas'uuliyiinta dawladda hoose ee Hargeysa halka uu shacabka magaalada ee cashuur bixiyaashaana ugu baaqay inay ku xisaabtamaan oo ay eegaan waxa lagu qabtay cashuurtii ay bixiyeen sida uu hadalkiisa u dhigay. soo jeedinaynaa madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inuu la xisaabtamo golaha deegaanka iyo maayarkiisa oo la weydiiyo caasimadii Hargeysa ay ahayd muraayadii qarankani siday u eegtahay, jidadkeegu siday u eegyihiin, bilicdeedu siday u eegtahay, wada waliba siday u go'an tahay ee aan loo aqbali karin marnaba. ummadana waxaan u soo jeedinayaa inay xisaabtamaan, inay ku xisaabtamaan cashuurtooda. dadku cashuurta ay bixiyaan in wax loogu qabto ma aha in guriga laga dhisto, ma aha in cid gaari ku liibaanto, ma aha in cid gaar u isticmaasho. cashuurtu waa inay gashaa jidadka iyo dhulka iyo bilicda caasimadda, waana in ay ka muuqataa wadooyinkeena. anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. warmaahay run miya? waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash. bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. caadi ma aha. maxaad mar hore igu sheegi weyday? fikir hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. tayo waa Telesom.